سياسي عبد القادر علي وبسيه او كميدا سياسي تو سوماليلاند او مانتا تلفزيون كيستار كلها اللي مقاله دار قيسا ايا وحاو قولها قورتيدو سوماليلاند كدقي اني مدكردينو سميسو حكومة دا سوماليلاند اسوغو شاقينا ان وقتيقان لو بحنين اني مدكردين كلا لسميهو سياسي قو كهل ليا ايا وحا هذا لديسي كميدا ها لنتان ايا قورتيدا معلمحان ايا دون اييدان اينا كلمتين كايرا هدو وحان اوغو هرين ان سو جيدين ايا وما باهنين مدكردين مدليسة وعن ugu celinayaa guurtida shacabka xukuumadda baarlamaanka iyo saxaabtaba waan muddo kordhin ma dhaleysa uma baahnin hadaan ay shacabka ama siyaasiyiinta reer Soomaaliland waxaan u baahanahay wax qabad iyo wayeen u baahanahay waxaan u baahanahay in maanta aynu ka dhaqaqno meeshan aynu taaganahay ayaan u baahanahay in aan isweydiino wax aynu maanta qaban kareyno maanta waxaan u baahanahay in lagu daro dastuurka in qodob oranaya مشرح مدح بنان ان لو اوغلاادو او مانتا اومدان waxay u baahan tahay hoggaamiye wanaagsan oo diin iyo dadnimo leh ayay u baahan tahay waxa leeyahay waxyaabaha caynkaasa ayaa loo baahan yahay ee qabyada ee wadankan horumar iyo barwaaqo u horseedi karaya uma baahnin waqti iyo maala yaani lagu lumiyo muddo kordhin ma dhaleysa waxaan leeyahay in badan baa muddada la soo kordhinayay Soomaalidu hore waxay u jirtay tii ninkii timirta la siiyay timirti hore dab looga waraadarti hore ayaa halkii inay intay nala taagantay wana way arkayna inta soo jeer baa la soo kordhiyay in ku jirna maanta uma baahnin ma leeyaan lagu degdegin muddo kordhinka dambe la iska ilaaliyo waxaan kanaan doonayaa umada inaan u sheego hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu nagu guuleeyo hamigayga barnaamijyadeeda inay ka mid yihiin in aan la arki doonin doorasho dambe oo 3 sanadood ka badanba waa barnaamijyadeeda 3 sanadood way qofka 5 sano loo siinayaa شان تاس سنوات ومدي وقت جي قدام مخلو مني يا دان وحقا وناين هذا وحقا وناي أنا صدح سنوات وأكون مغني سو حقا بتكيس تاس أنا دواني نين نسوق قبنا مكة هدي إلهي نكارسية يدو كنا مدخرني ما كم يا رئيس إنسان وحنا لا يهتا على جف كرو أو وحي أمد أودنا حال على جف كرو بان ليو حال على تليو سياسي وحا وصيدو كلاه همبريو دري وزارة قرشي تقران كاي وزارة دين تيا وقافة سومالي لان غوان كي جي سينما دلها ايكا قادة تي مسولية كترسن هاي دها دي دي چي يا دي ار سي كواسي او كوكا عفل لد كوا دين تا اسلام كا سياسي غو كا هليا ايا وحا ولي ايو وزارة قرشي تا يا وزارة وقافة يا عدي كستيكا قيب قادة تي نما كان قالة دا يا دين تينا عفلقا دي يي رنتينا وان كو همبليين ايا waxaan leeyahay wasaaradahaas waa intaas oo hore ugu sii waa intaas oo hore ugu sii socotaan ayaan leeyahay wanaagu intaas uu ino jira ilaahayna inaga raali noqonaya iyo inaan u dul qaadanin wax dambuucaynkaas oo kala ah waxaan leeyahay wax badan oo kale ayaa jira oo dhaqan xuma ka mid tahay oo macaasi far badan ka mid tahay kuwaana aad ha loogu baraarugabaan leeyahay oo intaa hore ha loogu sii socdo gabagabadii siyaasigu waxa uu baa qudray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobolada bariga Soomaaliland siyaasigu oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya bariga horena aan baaqin badan ugu diray waxaan leeyahay qaata aqliga iyo maskaxda wanaagsan ha shaqeyso wanaaga garta waxaan idin soo jeedinayna qaata waxaan leeyahay Soomaali waxa ku maamahaada waxa jira dhiga laydu daloola iyo dhiga laab u daloola dhigihiina han noqdaan kuwi laabta u daloolay مردمنا يا نان مغلي ما نكو علني أمسي شام حسين تلفيشك عالمي غي ستار هرغيسا